اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أعطى ما شاء وأهدى ما شاء وأضل ما شاء وأعز ما شاء ورفع ما شاء بيده الخير إنه على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين إن يربان كدر يا إلهي هي رواه في القرآن كأيضا القرآن إن يربان كدر السنة يا وعد يا ما دام عين ضد السلام النهاي إلهي وحول سبحانه وتعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلى ترجعون ما واحد من الإنسان إن على الذين حسابين وعيار الذين سوا أبوري عيار الذين أبوري وعلى الذين سوا صارين إله يدون نغنين إله يدون نغنو وإله هلق بقوم بعد ما نودد السلام عن هاي أن رسول كريم عليه الصلاة والسلام أن إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى عمل كسته والنية واحد النية النية تبع إلهي كسينيا أن أنت أسك بعدي وحان سلامي يا المدحوين ياشا المدحوين هاي المدحوين كحجينك بان سلام يا وحان سلام إنا قلها حل بان ندا وحان سلام إنا اسم ندا وحان سلام إنا لمن كل يا شعبك
dhamaantood salaamayna asalaamu calaykum sheekh abdulrashid abbaase haddana waxa ku soo dhaweynaya isin kamida isimada oo maxamuud askar jaamac oo kamid aha uqaashii soo qaban qaabiyay qadar sharaftan qiimaha badan fadlan ku soo dhawow aqal fadlan hadalka hadal yareeyo fadlan hadal yareeyo hadalka iyo socodka fadlan aynu ixtiraamno madaxda simada xilibanada siyaasiyiinta halkay isugu yimiyo guurtada mudanayaal iyo marwooyin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinku soo dhoweeyo xafladda tan ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha reer xudun waxaana sabab u ah iyada oo ay gashay yidi waxaanu ilaahay idinka baryaynaa madaxda la doortay ee cusub in ilaahay la garab galo xilka ay qaadeen hanka iyo waxa laga filayana kuwii rumeeya ay noqdaan waxa weeyaan mabda' weeyaan waxa meesha ugu muhiimsani ninku haddii aanu mabda' aanu ku shaqayn wuxuu ku shaqeeyaaba waa hanguri shuraakadiinnu siciid cabdilaahi dani iyo axmed cilmi cismaan waxaan hubaa inay ku dhisan tahay mabda' ah Putaland iyo dagaamadeeda waana mid dhalasho waxa la isku raacana mabda'ba ugu fiican mabda'a dadku idinka filaya waxa weeyaan kii loo abuuray Putaland Putaland aan kala dhantaalayn Putaland nabad ah Putaland isku mid ah oo wada jirta hawsha aanu idinka filayno iyo barnaamijku waxa weeyaan kuwa aan kor ku qeexay aad iyo aad baad uga mahadsan tihiin xafladda aad nagala soo qayb gasheen waxa aan hadalkaysii ku soo gabagabaynayaa aynu ku ballannay iyo wixii aad ku dhaarateen waa garanaysaan waxa ugu horreeyana waad ogtihiin sida ay u kala mudan yihiinna waad ogtihiin barnaamijkeedii hoose ayay fulisay nabadgelyo darradana waxa ugu wacan in la keeno cid aan la garanayn ciday yihiin iyo waxay wadaan waxa maanta Putaland ka socda gobolladeedina wax la soo koobi karo maaha boob bay ka ma tahay dadku waxay yaqaaniin badda uun wax boob ka socda waxa ka xun ka berriga ka socda waxaan filayaa dareenkaasina idinku jiro warkeeduna aanu idinku gaabnayn mid waana isku baahi waxa weeyaan arrinkii meel yaalla meesha kalena wuu yaal horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo wadooyinka mid walba wuu u baahan yahay waxaan u malaynayaa inaan intaa idin daafa waa idinkoo bilow hadeeraan xafiiskiiba fadhiisan waxaan filayaa waa igu xuntahay aniga waxaan ku soo koobayaa hambalyada shacabka reer xudun ay idiin soo gudbinayaan dagaar la u yihiin diyaarra u yihiin heeganna u yihiin wix allaale iyo wixii looga baahdo abaabulada iyo ciidamiska iyo howlaha caynkaas waa ku caan haddana way ku jiraan oo si muglabay ugu jiraan ilaahay waxaan ka baryayaa in rajada ay idiin qabaan dowladda isimada marti sharafta kale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa ka bacdi waxa suldaan garaasa waxaan ka maqlay casuumada waxaan ugu jeclaytay inta wax la cuno la iska dareero in fact maanta sidaasay ahayd hadal badan halkan umaanu iman oo looma iman waxa uuna ay ahayd dadkii ciilanaa oo la haystay oo gobollada ka yimi gobolka sool dadkiisii
waxay u yimaadeen halkan inay dawladda u walqalaan ama u ala bariyaan. Marka walqashaas aynu maanta isugu nimi dawladda uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Dari. Intaasay ahayd, waxaan ku soo dhaweyn doonaa madaxweynaha, laakiin waxaan idin leeyahay waxa la yidhi waxa kan waxa laga keenay goboladaas waa walqashaas. Waxa la yidhi berigii kacaanku dhashay baa wasiiradii waxa lagu xulxulay Muusamaasa. Marka geela maxkamadda joogay oo markhaatiyaal buu wuxuu weelay galooley iyo qolyo la mid ah, marku wuxuuna xukumayaa Muusamaasa. Marka wuxuu yidhi markay meesha ofisan wardiyaasha kookowkeen iyo caynkaasi waxay cabbaan. Markaasuu yidhi hadda taasi waa tii laysku maxkamadda loo taagnaa laysku xidhay. Xabadda kookolaha dowladdaale aadna siinayso, dadkuna maxkamad bay ku saaran yihiin. Marka waxaan idin sheegayaa madaxweynuhuna ma kulula oo waxa la yidhi shirkad iyo waxbuu ka ahaan jiray bahalka. Aniguna xoolo iyo dad baan leeyahay. Waxyaabahan aanu hadda waxaynaynu wixii dowladda maaha, wixii dowladda dadka isku bari mayno. Waxaanu taray garaynaynaa waxaanu leenahay inaanu maxay ahtay dadka ku casuuno oo isugu yaadhno. Taasi intaa weeye. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa madaxweynuhu wuxuu soo salaami doonaa dadkii siday halkay fadhiyaan, xoolaha kan inoo keenay oo doonayay dowladda xiise u qabay oo inay madaxweynahooda arkaan oo salaamaan, oo waa daddee ku jira isticmaalkii berigi inagu Ingiriis iyo Talyaani baynu garanaynay, kuwa ka xun bay ku jiraan. Markaan halka dhammaysanno oo garaadku inoo duceeyo, madaxweynuhuna xagga dambe ayuu soo salaami doonaa. Wasiirada matasharufta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada uga mahadnaqayaa beesha degmada Xudun xafladan qiimaha leh iyo wanqalkan. Waxaana ka sugeynaa wanqalka waxay u bixin doonaan haddii ilaahay doono, magaci baan sugeynaa iyadana. Waxaa runtii waxay muujiyeen tallaabo hordhaca. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan degaanada iyo beelaha Puntland in isgarabtaagooda dowladda cusub in laga arkaan ka rajaynaynaa haddii ilaahay doono. Iyagana waxay noqdeen hormuud dowladduna ilaahay idankiis waxa ay qaban doonto. Xudun waxay u noqon doontaa ahmiyad koowaad, maxaa yeelay iyaga ugu horreeyay isgarabtaag buuxa ay dowladda siiyeen. Waxaan rajaynayaa waxa ay dareemayaan oo dhibka ah inay ka bixi doonaan dhowaan haddii ilaahay idanka dhigo. Waxaan u muujinaynaa inaan diyaar u nahay inaan si dhow ula shaqeyno. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Puntland midnimo, wadajir, waxqabad iyo horusoc, iyo in loo soo wada jeesto dalkan dhismihiis. Waan soo aragnay istuhun, waan soo aragnay iskala qoqob. Waxaan u baahannahay waji cusub inaan furno, ummaddeenna aan hagaajinno, dadkeennana aan u horseedno inay wax qabsadaan. Waxaad ogtihiin dowladda wax badan baa laga filayaa, laakiin waxa ugu horreeyaan rajaynayna waxa weeye dadka inaan u jahayno dhinaca wax soo saarka si nolosha bini aadamka ay kor ugu kacdo. Waad mahadsan tihiin. Yeah.
anigu waa iska hareere maray jiro waa baaqaanay madaxweynuhu guriguri idin ku yimaado baan insha Allah rajeynaa ilaahay ilaahayna waa ka barinaa inuu noo sahlo waxaan marka raali naga ahaataan dhalinyarada tan hidaha iyo dhaqanka gabdho iyo weelba dumarka kale hawl iyo cayaarihii aan aqoon jiray baad u soo diyaar garowdeen insha Allah mar kale aanu ka dhigan doonaa waqtiga inagu yar madaxweynaha aan hadal badan hadda oran inuu idin salaamo idinna mahad celiyo idinna ogyahay boqoladii degmada gobolka soo iyo degmooyinkiisa boqoladii ugu soo horeysay noo warqashay insha Allah waxaan niyadda ku hayn doonaa inuu idinku horeeyo madaxweyne ku soo dhawow madaxweynaha waqaasha kale dhammaan inta ka soo qayb gashay asalaamantihiin waxaan aada ugu faraxsanahay runtii xafladdan qiimaha leh insha allah guryihiina waa inagu imaan doonaa kii aan garan waayana madaxweynaha ay keeni doonaa haddii lahayd aad baad u mahadsan tihiin waa runtii xildhibaanada iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha xafladdan soo abaabulay qiimaha leh runtii taariikh ayay noo gelaysaa si gaar ay noo saameyn doontaa haddii ilaahaydno waana ka abaalgudi doonaa haddii ilaahayna ka dhigo aad baad u mahadsan tihiin waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar iyo waxa u jecelsihiin oo inaad xorriyaddiina ku naalootaan ilaahay idinkii annagana taasaan ballan qaadi doonaa aad baan arrintaas runtii ay nooga tahay dhab ma jeclaanayno dad reer Puntland ah waxaysan jeclayn inay ku noolaadaan intii karaankeenna aad baan iga mahadcelinaynaa waqtigoo yar waana ka cudur daaranaynaa barnaamijyadii aad ku tala gasheen waad mahadsan tihiin mar labaad iyo saddexaad intaasaan ku soo koobi lahaa waa la isu yimi waxaa loo walqalayay oo xafladdan loo dhigayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha cusub ee ku soo biiray Puntland halkan dadka marti sharafta ay isugu yimi ee howlwadeenada ahaa ee xafladda soo qabanqaabiyey iyo madaxda Puntland ba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aniga oo ah magacayga leedaa aamina daahira afqarshe ahna gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka sool waxaan soo dhaweynayaa dowladda cusub xukuumadda cusub waxaan leeyahay allaha barakeeyo ha noqoto tii lagu najaxo ha noqoto tii washajoog oo salaan macaan oo maan ku soo baashayo mawjada qalbigu muxubayo gacaalamihiisa man kumaan maryuun midigta iyo bidixda uba xmiran oon ku wado marwiyo mudaneba macaan kedayga mulkiya oo xafladan iyo kulankan maante xasaasiga xafladan iyo kulankan maante xasaasiga xigmadda iyo sharafta xiraani xalaawida u xaakimiin iyo wax garaad soo xanaaniyeen xifti nabaadiin u xaay dama looga dhigo calaa masaarkaagii axmed ow cirbaankooday calaa masaarkaagii axmed ow cirbaankooday oo cadilnoo dooryay hanaadkan u ciilanay oo ku hadlaya afka ee jaamacadaha ee gobolka Nugaal ee Cumar Kaysi Cali Xarbi ku soo dhawow waxaan halkan uga mahadcelinayaa ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan dadkii soo abaabulay madashan qiimaha iyo qaaliga ah anigu waxaan ku hadlayaa afka gudoomiyaasha ururada ardayda jaamacadaha
waxaan gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Puntland waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa reer dadkan soo abaabulay xafladan oo ka kala yimi deegaanadii deegaano kala gedisan oo ay reer Puntland gudoomiye Cabdulla Cali aadan wuxuu yiri dadkan shacabkan waxay ka yimaadeen gobolka Sool Sanaag iyo Cayn si ay u badan yihiin waa dad ay ku dheehan tahay midnimada Soomaaliya isla markaana markasta u taagan inay xojiyaan midnimada Soomaaliyeed hanna filayaa hadii Ilaahay yiraahdo waa dadkii markii horena u halgamay midnimada ummada Soomaaliyeed hadeerna u taagan inay midoobaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la taagan midnimada Soomaaliyeed waan la weeyay waxaan daawanayay Baashaa Cali Jaamac oo ka hadlaya Hargeysa nin saxaafi ah wareysanay wuxuu lahaa meesha ku muuqan biir horumarada ay Soomaaliland ka geysanayso gobolka Sool iyo deegaanada may waxay ii muuqatay biir inay xabsiyo dhisa saydada ku xidhiidho dadkaasi meel kasta ay joogaan dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dad meel kasta ay joogaan ku tuntan Soomaalinimo ku tuntan wanaag aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa insha Allah tacala xukuumadan ay hoggaaminayaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku xigeen Axmed Cilmi Ismaan oo ah nin qalin iyo qoriba wax kugu tari kara waa dadkii loo baahnaa maanta loo doortay Puntland baan leeyahay qofku dee waa in la ogaadaa tagtadiisa timaad taariikhda waxa la dhaw waxay ka sheekaysaa saddex bay ka sheekaysaa tagto taagan iyo timaado Axmed Cilmi Ismaan waa ogeyn tagtadiisa waa ogeyn taagan taadeer waa madaxweyne ku xigeenka dowlada Puntland wuxuu soo qabtay waa ogaa inuu u soo halgamay midnimada Soomaaliyeed in badan dhowray waa qof maanta mudan in halkan iyo meel ka meeqam sareysaba lagu maamuso
Madaxweynaha.